aniga caruurteedu waxa u weyn wiil hadii la yiraahdo 5 sano wiil jira saakaratina iyo soo laabe ma riina iyo soo laabe ma gumeysi dartiisana ka joog waay gurgay hadaanu nahay beesha hore aadi baa la oo abgaal ismaan ka kooban dirs badan jira waxaanu hayd 15 sano aad u dusha ka saaray Soomaaliya ee dalku maanta na dul taagan oo aad ugu naga qaatay hadaanu nahay beesha hore aadi baa la oo abgaal ismaan ka kooban dirs badan jira waxaanu hayd 15 sano aad u dusha ka saaray waa aday heesa barbaarka wadanka jooga nimbasay u yaala oo dhashay barti u dhashay in dhigora dhacaan koori la qabo oo naftooda loo soo jeeshay nafli caar yihiin jirkoora aday haya dharkooda waxaan ognahay hubkii hadaalku uu haysa jirana cadow hadaalku uu reeyahay iyo kala hortigi lahayeen wuxuu ku maqan yahay walax la yiraahdo madax furasho qore boosh amigii mooto la qore boosh ninkii qar ka dhaca oday waa qari ka dhici maayo waa la hindaya qore boosh hubkii horta madax furasho ku maqan yahay waa la qaatay marka labaad taas taasana kala waxaa ku mahadsan dawladda oo dowladda dhameystiran madaxweynaha dalka Soomaaliya hoggaaminaya dhibaatada waa ka baaday sidaan aaminsanahay waxaan rabnaa marka anagu haddaan ahay shacabka inta soo horleel inta horleel u ah anoo ah oday hadaalku reeyaa shacabka weli la noolaa jiray waxaan diyaar u nahay dalkan inaan cadowga dowladda hadaalku indha u naqano oon iliilkay galan ka daba galno annagu siday idu noo garab taagan tahay ayaan uga mahadnaqayna annaguna inta laga tabay dalka annaga keenayn cadowga hore noo dhigay haddana cirfaan naga joogo inaan iska ciribtirna diyaar aanu adanna waxaan idin ka rabnaa adinkaanba wax farid raba adinka ayaan wax farid raba marka annagu idin soo kaaga adinkaa soo kaaga si intii annagu inaan isla shaqayno oon meel intay ka dhiman tahay idin garab taagnayn se waxa loo danayaa anuka dalkeenna oo dadkeenna oo deeqeenna annaguna diyaar aan idin kugu mahay waa salaamantii 414 waan idin salaamay 414kan idinku salaamay waxa waaye oona dhibay oona goobtan isaagana maday cadowgaan dalka naga heesta oo dheeftay ni dhunxiyay oo wiilashii iyo gabdhihii yaryariiska ahay oo caruurta ahay naga watay oo dadkii waa hooyooyinkii iyo aabayaalkii iyo dadkii isdhalay kala dooriyay aa si toosan noo dhibay dalkana waa ka joog weynay ninkii muslimka ahay ee diinta yaqiinay amba culimo ahay ama maaratay ilaahay ama hadii soo badan tahay codkarka ahayna waxa ay keenin inay dhahan qowli qoraftan tunka uga bareeyna ee hal mar nin hadli kar ma jiro ninkii diinta lahay waxay dhahan wax hadlayra oo loo ogol yahay ma jiraan marka waxaan doonaynaa dadkaas oo maaratay khawaarida in aan iska bixino oo aan iska ciribtirno waxa waaye aniga caruurteedu waxa u weyn wiil hadii la yiraahdo 5 sano wiil jira saakaratina iyo soo laabe ma riina iyo soo laabe ma gumeysi dartiisana ka joog waay gurgay waxa aan idinka rabaa sidii aad u soo baxdeen oo noogu timideen waa ku mahadsantay 414 annaguna waxaan rabnaa inaan iska ciribtirno adiguna wax alaale iyo wax aan idinkaga dhamaaweyno waxaan rabnaa inaad nagu garab gashiin khayr allah idin siiyo waana idin salaamay